دتك بابلوني محي طوله يعني لسوا بابلي تعريف مركي انه انا قاقون سنه وحي بدين تاغريا شو سياسات كا سياسه الشمال محمد كيسو واحد كعل على السياسيين سياسه كفر شمال ايا دونيا اني محاس كاين سمع الدلان ضد سوا بابلان سياسيين تدد بشدو وشكتو واكوي حالي يعني بلشدي هلكا شو بتبي كحال مرسي aan oo si wacan maxay toolayaan martabadiisii staaj ila musharrixii madaxweynaha xisbiga wadani sacabku u garaacay waa loo kacay waa iyadoo laga wada cadeysan yahay mucaarad iyo muhaafidba arika laga cadeysan yahay reer Soomaaliland inta dhimirka noolna ay ka cadeysantay waa qofna ma jecelayn isagoo martamad fiican ee qaranka iyo bulshada u taagan in lagu wariyo ma aha ina tiraahdan maxamed kaheen been tusayna in bulshadii ka quusatay war maxamed kaheen hadduu siyaasadda ku jiro inta cimrigiisa ka harsan ee dambe dadka reer Soomaaliland sharaf iyo karaamo ay u hayaan anagu taageerayaasheeda cidna uma dirna lixda gobol kuma nahna Cabdiraxmaan ee ku wariya xirsina ku wariya ma nahna maxamuudna ku wariya ma nahna maxamed kaysa bigeeyo ah gudoomiye ku xigeenka gobolka saaxil ee xisbiga talada haye ee kulmiye waxa uu sheegay in dhawaan munaasabadii lagu soo bandhigayay buuggii laga qoray allahowna xariistee sooraan dadkii kaga qeyliyay wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaheen axmed ay ahaayeen taageerayaasha urur siyaasadeedka ka oo uu soo abaabulay siyaasiga maxamuud xaashi cabdi oo uu sheegay inuu ku fashilmay siyaasadda dalka wasa uu hadalka u dhigay saaka shirkaygan jiraayd wuxuu daaran yahay dhacdo horow dhacday oo ah dhacdaadu foolxun ku cusub siyaasadda Soomaaliland ka baxsan milgaha dhaqankeena dhaqankeena wanaagsan reer Soomaaliland oo hore uga dhacday munaasabadii lagu soo bandhigayay buuggii allahu naxariistee aboon sooraan munaasabadda waxaa ka dhacday arrin weyn oo foolxun markii uu holladay inuu munaasabadda uu kelmadiisa ka jeediyo wasiirka arrimaha gudaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye mujaahidkeenii weynaa maxamed kaheen axmed ayaa waxaa dhacday horena ay u dhacday munaasabad munaasabadda ku horreysay dhacdooyin abaabulan oo lagu beegsanayo in wasiirka lagu beegsanayo in meelaha madalaha noocaas oo kale ah maxay tolay bulshooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland isugu imaanayso ee munaasabadaha qaaliga ah ee bugaagta lagu soo bandhigayo in maxay tolayaan wasiirka la diyaariyo dad abaabulan uu ku uuriya oo ku qayliya maxamed kaheenna martabada inagama taagna wuxuu inaga taagan yahay martabad ka qiimo badan oo ka weyn taas waxaa soo abaabulaya oo dhalinyarada caruurta soo abaabulaya siyaasiyiin xanaaqsan oo siyaasaddu ay garoonkeeda ka saartay oo waqtigii ay garoonka siyaasadda ku dheeli lahaayeen uu gabagaboobay oo siyaasaddu ay leedahay daah ayaa maxay toolayaan soo abaabulaya oo weliba aan nagu isku deegaanaha cid ka baxsan deegaankayga oo arrinka abaabulaysa ma jirto markaanu baadhnay ee aanu kuuru galnay waxaanu ogaanay in siyaasiyiin cadhaysan ay maxay tolay arrinka ka dambeeyaan oo ay abaabulayaan xalaytadana u dambeysay waxaa lasoo bandhigayay buuggii mujaahidkii weynaa maxamed cali waxaa lagu soo bandhigayay ambassador hotel may dhicin in mujaahidka sidii hore looga bartay oo sidii dee hore aynu aragnay in dadkii abaabulaan may dhicin dadku si fiican bay u sarfeen ilaa musharrixii madaxweynaha xisbiga wadani sacabku u garaacay waa loo kacay waa iyadoo laga wada cadeysan yahay mucaarad iyo muxaafidba arika laga cadeysan yahay reer Soomaaliland inta dhimirka noolna ay ka cadeysantay waa qofna ma jecelayn isagoo martamad fiican ee qaranka iyo bulshadaba u taagan in lagu wariyo qofna ma jecla laakiin siyaasiyiin ka quustay maxay toolayaan siyaasadda Soomaaliland oo garoonkii siyaasadda banaanka uga baxay oo siyaasaddu ay soo tuftay mawjadaha baddu marka ay tufaan waxbay tufaan wixii badda ku dhex dhinta ama dad ha ahaadaan ama xayawaan ku hoos nool ha ahaadaan ama walxaha dee badda loo isticmaalo ha noqdaan baddu way tuftaa way caaridaan siyaasiyiin caariday oo baddu ay tuftay mawjadaha siyaasaddu ay tuftay
ayaa maxay soo leeyeen arrinka abaabulaya oo taageerayaashooda u soo dhiibaya waliba caruur underage oo dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ku jira u dhiibaya waayo wiilka taacada dhigta ee wax bartay ee aqoonyahanka wuu ogyahay halka maxaadkan ka taagan yahay halka qaranka u taagan yahay wuxuu ogyahay qiimaha nabadan dowladnimadan sharaftan uu maanta haysto cisigan iyo karaamadan uu maanta haysto maxamed kaayn inuu 40 sano ka hor ama dhowr iyo 40 sano ka hor inuu duurka u galay danihiisii iyo muraadadiisii nolosha intuu halkaa dhigay inuu maxay toolayaan uu maanta sameeyey ilaahay kasoo kuu dadka sameeyey buu ku jiraa 40 mujaahidee ugu hor talaabay 40 korneyl ugu hor talaabay buu ku jiraa wuxuu inaga taagan yahay waxa weeyaan waa national hero waa geesi qaran weeye ma mudna in maanta aynu halkaa kaga qaylino xalay bulshadii halkaa isugu timi baa ka haalmarisay oo si wacan maxay toolayaan martabadiisii istaajisay waxaanu leenahay siyaasiyiinta ka quustay siyaasadda de siyaasaddu waqti bay leedahay calaf weeyaan la cuno waqtigiinnina waa qaadateen haddii siyaasaddu ay idin tuftay ma aha inaa tiraahdaan maxamed kaahin baynu tusaynaa in bulshadii ka quusatay war maxamed kaahin hadduu siyaasadda ku jiro inta cimrigiisa ka harsan ee dambe dadka reer soomaaliland sharaf iyo karaamay u hayaan cisi iyo karaama ku dhex leeyahay waxay og yihiin bulshada reer soomaaliland gudaya dabadba in maxay ahay toolayaan mujaahidku uu noloshooda uu ku leeyahay saameyn weyn ku leeyahay nolosha ay maanta nool yihiin marka aada baan uga xunahay waan dhaleecaynayaa siyaasiyiintaana waxaan leeyahay ilaahayna u tawad keena kana nasta siyaasadda masaajidada safka hore gala cibaadaysta wixii hore aa qaranka ka khaladeen istikfaarta badsada wixii hore aa noloshiina ka khaladeen istikfaarta badsada maxay toolayaan mujaahidkuna maaha iyo shacbiga iyo mujaahidkana lama kala dhex geli karo dadkani waxay og yihiin qiimaha maxamed kaahin ku leeyahay maxamed kaahinna ma aha shaksi sidaa siyaasaddiisa loo sumcad dili karo maaha shaksi laga horkeeni karo bulshadiisa lagu dagaalamay maantana xilka u hayo waa nin og ixtiraamka kala aragti duwanaanshuhu leeyahay waynu kala aragti duwanaan karnaa mucaaraja muxaafad baynu ahnay waa la kala aragti duwanaan karaa laakiin nin xumaantaasi ku jirto qalbigiisa ay ku jirto maaha nin dad deegaan gaara naxli gaara u hayo maaha maxamed kaahin reer soomaaliland oo dhan baa u siman reer soomaaliland oo dhan baa maxay toolayaan hoos jooga waa mujaahidka keliyaata ee og xaal og dhammaan mujaahidiintii soomaaliland caruurtoodii xaasaskooda ka warhaya mujaahidiinta inta xanuunsanaysa ka warhaya ama dhal mujaahid baan ahaa aabbahay saddex jeer uu ku dhaawacmay snm saddex jeer ba maxamed kaahin uu dul taagnay abaalkaasuu nagu leeyahay maxay toolayaan nimankaa maxay toolay sumcadilayaan siyaasiyiinta isle maxamed kaahin sumcadilayna kuwo halgankii ku suntanaa maa oo halgankii snm dalka lagu xoreeyay kumay suntanayn kii dambe aynu dalka ku dhisaynna waxba kuma darsan taanisiyo wasiiraan bay heleen dabeetana qoortay la baxeen waxay isdhaadeen waxaa tihiin siyaasiyiin mudbaxay laakiin waxaan u caddaynayaa inaanay miisaan weyn ku lahayn siyaasadda soomaaliland maxamed kayso waxaad ku celcelisay siyaasiyiin siyaasadda ku fashilmay ayaa doonaya inay maxamed kaahin sumcadilaan dadna u soo abaabulaan siyaasiyiinta dad bulshada u sheegto waa ku weyn waa la yaqaanaayo waa macruuf waa hebel iyo hebel dadka u sheego dadka abaabulanee maxay toolayaan la soo abaabulay tacriif markii aanu anagu aqoonsanay waxay u badan yihiin taageerayaasha urur siyaasadeedka kaa dadkaaad ku cadaysan markaas dee soo midiya mid laysuma yaqaano dee may waanu baadhnay inaadeen oo dadkuna way iswada yaqaanaan ka wariya anagu taageerayaasheeda cidna uma dirna lixda gobol kuma nahno cabdiraxmaan cirro ku wariya xirsina ku wariya ma nahno maxamuudna ku wariya ma nahno ibraan jokar c b a t v hargeysa waw wasbiilkiisu fiican saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa